gangis oo big gangis wallah. Hello everybody, aad iyo aad baa u salaamantihiin dhammaan wax alaalay wixii online ah. Maanta live-kan in badan waxaa maraa uga barateen asxaabigo ka soo gelaya Xaliimo Gobaad iyo hawsheeda. Qaar baa waxay ugu yiraahdeen please waxaad ka soo hadashaa bal lacagtan. Saar baraka! Lacagtan qurbajoogeennu ay qaataan. La yidhaahdo Aida. I don't know. Waxaan leenahay qurba jooga dibado in dalkeena sagxad yahay ma laha mid dareemin in insha Allah taala marka wax ku dadaalaysa ma taqayto farxadda ay shaqaynaysa. Peace and love 2017 kiba kama dambaysay filinka in qurba joogeega. Waxaan leenahay lacagtaas si walaac qaniimo qaniimo wa frasho waqa ya dami. So don't give the people care. South hadad ku xileen wa ayd wa something like that wa laac kaniisada laga soo qaaday. Really really maaha laacna wa laac qaniima. Ilaahay baa idinka siiyay. Ilaahay baa idinka siiyay jalla jalaluhu. Ayno waxa u tahay ninkii wax haystay almaraa in laactan imika chiefka ku qaadanaysa Soomaaliland ba laga waa atan. Dawladda Cusbeenay imi ka waxay bilowday carruurtii rayde style code iyo karaamadooda ka shaqeynayay inay timihi ka jaraan halkii door 3 toban maraya yeenay booda jahay arintaasina arin wacan maaha. Waxaan leenahay 3 toban door 3 toban maraya fadlan timaha lagu mashquulay horaha loo dhaafo hablaha makeup code lagu mashquulayna horaha loo dhaafo. Hadii kale dimuqraasiga aynu joojinno dalka kitaabka ku xukuno hada baleeg dalka hadaynu kitaabka lagu xukumo iyey booda chaahe dadko dhan iyaga wadada wada qabsanaya. Laakiin hadii la ilaado dimuqraasi miinis inaad nisfu ku shaqeyso tiraado in kitaabkan ka soo qaadanay inta nar narka inta sahaladaar waxaan ka qaadanay meelaha kale. So by and large waxaan ku soo gabagabeynaya in dhammaan lacagta qaadanaysan waa caynka weeye ha maan keenin walaal maan keenin aqligana ma gasho in dadka shaandhada laga xarodo. Dadkan waa dad soo tabacay lacagta loos gareysan ee aad ama doon ku raacdeen ama aad wadada ku marteen ama Ethiopia siiseen. You can imagine $10 ciyaar kaaga baxaya ma jiro dhamaantood waxa weeye wada qarash waxa ka dambeeya xisaab boloodhada inuu xaraash soo aqliga boloodhada la xaraashay hooyooyin ba ka tiiladoodi iibiyay. So lacagtaasi waxay u gashay iyaga hablaash furta macal. So imikana iyadiyo qaniimaaba shaqaysan oo tuunba ahaan bay idin ku soconaysa awl qurbaawi saaxib aad iyo aad. En marka waxaan leeyahay dhamaan qurba joogeenaya shaandhada lagaga xaroon halkan iyo jab uga yaaceen niyad jab halkan ay uga carareen. So waxa ku kala filay inay dabada niyad jab ka ahaadaan halkii kaale waye mostly waxay la soo hadlay dhalinyaro farabadan waxay ugu raadaan dhalinyaradii xagga markay tagay waxay noqdeen drunkards qaar rollers bay noqdeen xashid bay cabayaan. They have to do that when ay sameeyaan sawta meesha hadda tagtay iyadoo isha laga leeyahay adiguna way iska tuurtaa isha. Waxaan leeyahay dhammaan dadkan nolosha waxba ka garanayna Soomaaliland joogo dadkan nolosha waxba ka garanayna dhalinyaranimada shaandhada kaga xaroonayo please and please hala dayo qurbajoogta hala dhiri galiyo halka waxay ku gaadhay waa dhiri galin aan anagu garab taagneyn si loo caayo xuso dirwayo si loo caayo loo lahaa cayd ba qaadatan
aakhirka wax weeyaan wixii ay soo direeyeen way goosteen dalku ma inuu kaca doonaysa dalku ma inuu kaco ilaa qurba joogteen wax ku nahaye ma inuu kacaaba doonaysan amir al-hub aad iyo aad asxaabigu qaliya een xuseen dayib war dalkeena ayay nimco fadhida war haday fadhido dadka ololeynaya maxay lacagta looga qaaday maxaa dadkan masaakiinta ah caydha ah iyaga laftigoodu wada meheradaha haysta maxaa kalifay war dadko dhan dibada lacag looga soo diray dadkii cayd noqoto xaraan noqoto taa cunna ma noqonayso ha haday saan noqoto lacagtu xaraan noqoto marka dhamaan dadka imika kore oo dhana xaraan bay ku wada koreen xaraan lama sheeginay so please waxa leeyahay dibada joogtaan qurba joogteedii baa tihiin waanu ku faanaa hadhowna aniga idin ku soo dhaweeyneyna ha waara jacaylku saacad caagada ahayahay soo dhawow quruxleyda reer Djibouti maca reer Djibouti ba halkan sax kale qurba joogteena waxaan ku garab taaganahay lacagta qaadatan is not aid waxa weeyaan waa ghaniima weeyaan so ku dadaala bye sagal baashana aad baan halkan walaalo you make me laugh aad iyo aad baad sagal baashay qurux badan tahay adiguna sidoo kale laakiin Xaliimo Gobaad is better than every other girl gabadh kastoo jirta Xaliimo baa ka shidan marka way iga raali lahaanaysan oo qaybta jacaylkuna waxa iga xayirtay Xaliimo Gobaad een inkastoo ay hadder inaan ka soo doobaxday inaan ba maaldoodi soo dhaariso waxa ugu tirno way inanta gadaal baan idin ka soo sheegi doonaa hawsheeda iyadana een Badra bintu waa too dhawaanaysaa oo adiguna Cabdirisaaq Fabricas inankaasina magac gaalab uu la baxay oo in Fabricas la yiraahdo oo isaguna ciyaartooy soo dhawaadugna Saad Xaliimo ka waran een hawsha Xaliimo Gobaad aan yarid ka yiraahdo Xaliimo Gobaad waxay diyaar u ahayd inay timaado in Somaliland but you know the reason why she don't come she called me waxay ugu tiray I don't want to come in Somaliland after when I ask exactly ha kadib markaan weydiiyaan ku waa waxay aragtay soo sawiray yaro inama yaro foto laga jaray waxay ku aragtay Hargeysa qaar soo dhigteen oo yiraahdeen saaka ololihii timajirida Hargeysa ka bilaabmay show si say en horana waxay u maqashay in nastaaxayna meesha laga walba arrin khaldan lagu sameeyay dabadeed waxay tiray waxan waa impossible weeyaan saacad you know anigu stylekayga markaad aragto anigu Xaliimo I'm better than nastaaxayndo ah so adna rawh akhliga ma kaleeso isa la rawaad yar ma looga hadhay wa kabiriga shaqalaanta la loo kabiriga shaqalaanta so so waxay ugu tiri Xaliimo Gobaad ma iimanayo Soomaaliland sababtoo ah meeshan timaha inamada yar lagu mashquulsan yahay aniga stylekaygana saacad waad aragtay sidaan u labisto iyo saan u xaragoodo Soomaaliland doesn't like so sida walaal halka lagu geynaya walaal cali furur fadlan cali furur walaal lagu geynaya staaqad kunu anigu staaqad kugu jineen wadana saake allahumma fashad en adigu halka walaal xagaad saalixiyada ugu digaysaan walaal markaad waxa hadda khalas ka dhigaysaan hay telefoon barra dhamaaga soo garaacay ane en dhamaantii waxaan idin leenahay waxaad ka raali ahaanaysaan Xaliimo Gobaad oo aan imanayna in Somaliland sababtoo ah in ashuuro iyo hawlo kale oo la galay iyo dadkii timoodi lagu mashquulay anigu ayrano hawshan meel ka socotay qofal baba xisaabtiisa Ilaahay baa waxa weeyaan la xisaabtamaya in adii Islaam leeyahayna dafalan Islaamnimada aan sideeda wada raacno oo yeynaan de ka xaraabaysano qaybna ka qaadan qaybna ayna oran gabadh dambo musharaxad ah ma jiri doonto gabadh dambo xil dalka ka haysa ma jiri doonto ila rag baan noole miyey diini jirin hadii diini jirto aan base ka soo bilowno marka waxaan leeyahay pay on large dhamaan waan si gabagabeynaya awshan iyadaana waan ka sii baxayaa imika masaajidki waxaan iyaru jirnaa masjidu saalixiya oo aad insha Allah arki doontaan waka si wanaagsan heer caalami ah loo dhisay waa masaajidka masaajidda ugu qurxa badan leh so please waxaan idin leeyahay barakallah ah ana bahibkum so much bring them to camera wala inuu wixii ku dhacay maxaa ku ogaaday dhacay maana wixii way kugu dhacayna waxaad ku tagaysaa waxaan kala ka tagaysaa kabana kala qalbiga si jabinay u dhibaa wixii ku dhacay laakiin hadda way socdeen ma ay saas ma samayn ma iska xidhaarto wi figi ayaa saas wadaansa bay barak markaas tan soo fayl maanaasho fayl maanaasho markaas ka soo waxaad ugu tagaysaa alaykum assalaam raxmatullahi
meel meel sikir sikirad kaas ku qoreen uma aan maqal halkaas aad inda filmeedka ku kaleysa markaas aad siiran saad download ilaladina yasqaruna min lihi wa kulli ku dhaleeyay garka inta soo door kareysta wal kamid daanay oo haa ku kamii ku socdaan Adnan Mahamud Mas'ud ah oo ku kala ku soconayaan ku socdaan haa hadii kala saas aad soo doonaysa ku ku shubmay filmeedka halkaas aad ku dhisid fanaaysa ina Ahmed Waniga ku soo laabanayay ugu sugmeesha maxaad leedahay walaal filida filida dhan ya jiray tahay ma connection ka mar baxtiisa ku dhan kareys ma kuwan akwa inta kala mi ku socdaa ku socotaa haa ay aan ku soo noqonay birchi miya ku dhameysa may wala isniga life ka kii jira inaad waxa ka dhigay intahay xeer waayay in dhamaan dhalinyarada connect timbo soo qoraya marku soo marka la qoonaya download is complete sanan work tu meet kee gan diyan u shaqay ciiso sama indhi sala nagu shaqay awara jacaylku en awara jacaylku kumi oo arsaad maxamed samatrow walaal qali dambigaaga la hadhaafay dambiga waalidkaaga haysa haysa ma sha Allah wallahi qaarba maandho jaanada ka xaroday aan qurba joogti eh markaas aan ku dhay yaa lagu mashquul yaa lagu mashquulin oo chief wax ku qaadanaya markaas aan ku dhay mahooyidin baa lacagta u dirtaa waan ma chief na xukuma qaadanay waa intii aan wadada ku soo marnay baa dibna loo siiyay chief baa wax ku qaadana tii waa ka qoray aan ku mashquul ha ku mashquul la baan ku dhay ha ku mashquul la ama 400 dollar chief baa ku qaatan ama sir joog baa ku qaatan lacagtooduna waa cayd markaas aan ku dhidi kale jiraa cayd lacagtan waa qaniimo ilaahay baba nimankan ka siinaya baan ku hey on haa samhaa samaan lacagta koofiyad bad xirato timi wala dhumanaysa hada leeyay haa timi waxaan la dhumanayaa timi dadka laga jaraya dal qariiban baan joognaa dal qariiban walaa xaliima la madaxweyni la doorteen oo markii waxa la samayn la doorteen dirta rais ku bilaa waradu inta dadka la tahay oo wuxuu ku ilaalin lahayd xuduudaha ilaalin lahaa timi ciyaalka ilaalin mi waalay war anigu waxaan u maleeynaa waxaan u maleeynaa hawsha madaxweynuhu inaanu kaba warhayn baan u maleeynaa ya anigu siilay inuu ino dhaamin afan cali farax dadaha allah hadaye doorta talis ma mashquule war ma ahayn niman amru bil ma'ruf wanahay cala munkar la baxay aad moodo in iyaguna umada nabiga taasun ka yihiin aya hawsha iyaguna ku guda jira dahayna waxaan leenahay bay allah yaan la isku mashquulin baan dhaha marka lacagta helaan un bay labada qof isku xidhayaan xitaa maca laba walaalaha ay arkan way xidhayaan iyo aw shaani weey ma ka dhigeen baa ma ka yara xumaatay inay raahdaan masajidada buuxiye bay hadin raan timan jareynaa ma haa masajidada buuxiye la yiraahdaa baa walaal ifan ku jiraa Soomaalida ma sha Allah wallahi inay raahdaan bay marka salaad soo gasho qofkii la arkay isaga suuq iska maraya haa wallahi billahi waa laga xiiraya ama u jeedada dalayaan laakiin qof shaqaysan yahay meherda lagu galay timan laga jareeyaa haa suudaga ka dhuftay wallahi waa khald arintaasi waxa weeyaan arintaasi dadalkeenuna hada waa dimuqraadi dalkeenuna waa dimuqraadi sidana ka wada warqabno ha tamee saxdo la xaliimaha hadii lagu dhukro kuma way ka tagaysaa saad hadii garkii laga jiraa hadii laga xiro hadii laga xiro xaliima soo nicmayso xaliima gobaad waa ka xanaaqdaba ninka dhukuran ba wili nin dhukuran la soo yeesay ma darag tamee ahmed tiki baa markuu dhigan kula soo yeesay waxa ku tirooda soo sameeyay ah ahmed tiki soo sameeyay ku tirooda ilaa soo sameeyay lama yeesin ya ha ila la beero leh ismaay ina tan marka inta xaliim nan ila hay sumaal la wax ki taariimina yar kisan soo dhigay sumaal la ne wala la hadal gudada waxa wala sigaar kee kala daah wariya ha ha waxaan ku leeyahay hadaysa wallahi billahi talaah walle atbaan ka kan way wala ya farax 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 دكتور آدم ميري ويرح سالها محمد قولد فرح اور حايسه حايسه ما انت هو اور الغالي على فرور با مسوا سيروغي اه زكريا السلام يا اريو سلام نما كدبانتوت اه حايسه سيدك له اه ما شاء الله افرتي دا بقولنا دي شنتي دا ما شاء الله حبايبي شيغني وا دغيسه زكريا كانو كا ويدين ما غورسته تي لباد مرنيه مس سدحه بها اوا ما نو haruda tan udad tan ayu garaa oo shaayada waa waxa ma hayo oo kala hadlaya ee wallahi fanaad ku jiraa
وما تنبي قدام بعرفك هذا سكتاي واش شيخ سكري وي واش شيخ سكري هل كان دردارا بوكا بحنا يحولي دمان دادكي تغيو دان يهقو سدان هقو سدان وروي وذا قبانه وروي عين كاسي وروي سكسو نغرنا ماشي سكسو سيحينا ماشي حمي انا دحمل بريف انا ودي لي بريف والله سيا يا هاي مرحبا انا حتى صوتنا صوتنا ده حاجين نبض قلع والله ما شاء الله ولا هي دي واي سكوت هولين سكوت ان شاء الله اها هيا هيا اصحابي ادبك وسلامه يا احمد سيلاي سواتشن ويا الهي كرنا يا احمد احمد سيلاي انا كنت قرينا ميوس وايدين يا كلام سكر احمد سيلاي ميانو مدحوينيه نهين امتى الكتريي baarna arin kan wadada dhigay hayo walaal tan meesha dirka gaama dhaafa horta salim assalamu alaykum saahib qaliya ka sheeki xaaladda wallahi waan xaliimo gobaad sanay saahib ahmed silay ka aad baan ku salaamaya saahib ayay madaxweynaha magaciisa jiro maad war chief ka ku qaataan bal lacagtan iyo nimankii tahriibay oo dhan lacagtii qaataana waa qariimo tahriibay dambigaaga Allah hadda foola iyo dambiga waalidkaaga furu dhamaanteed waxa diyaar u tahay soo dhaweyntii Xaliimo dhamaanteed gowaadi badan oo waxa aad iyo aad lagu wada dhajiyay habrada iskaro Xaliimo weegay and dhamaan new head Cabdi Axiis Maxamed Talo muxuu soo wadaysna waasal dara sare wayna ka caanka jaamacada wayna commander siheer caalamiya ayuu dhisan yahay aad baan ku salaamayaa asxaabi Abdirahmaan wants to be in your soo dhaw Abdirahmaano aduguna niyo haale عبد العزيز سودو بوكلي سودو اصحابي سودو حاول ها ولال ها دلكينا الذي واوغي واوغي ان قفل بابا وضد حلكو دونو دغنيا دلكين كسوغنا وا دلكن نوعاسا دوان التهريمنا الحساب تكتبنا اسع اسع و لوين حليمه كا haba arki maayo dhicir wa arki ma hey Xaliimo Cabdi Axiis lambar ugu haya ma sha Allah Cabdi Axiis bogortooya dambigaaga la dhaafay bogortooya tahay Cabdi Axiis halka ku taala cid ka matri karto commander heer caalamiya tahay kulligeen waa ragaan ku faano ان حق يا بادل با ان شاء الله تعالى عقره وقرنا بادل كره وقرنا الكا تصالع اذا ما تري كرتول عبد العزيز هو انجينير هير عالميه وكقلي جبيي جامعه درعه كتالا الفا وشيق من مغعيدي ها الفا الفا والله والله ايوه والله ما اصحابي قالنا ادو سلام ادو سلام امس عارف كم حسبنا باين
meeshan ciyaalkii raad timaha laga xiirayo bay tiri anigoo quruxdaale maxaa ka soo doona sacad u soconaya si heer caalamiya kadib markii uu dareemay inay waddadu leeb tahay waaye waaye inaan ila saaro inaan guursan baa wuxuu yidhi fadlanma inaan guursa ugli sacadowe adigana xaliima ku saataanigana amiirad kaloo ilaahay garanaysa soo daad ayar socob yidhi dhammaan dhammaan waa salaaman tihiin meel kastoo aad joogtaan caawa maanta waxaan ku jiraa laif ah kama dambaysta filmka ayay ku jirtaa 2017